calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furuuda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada jumca soo galay suuqda xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog muddo dheer midowga musharaxiinta mucaaradka afka soo furtay isla markaasina ka jawaabay talaabadii puntland iyo jubbaland sidoo kalena fariin culus u diray madaxweyne farmaajo iyo dowladdiisa war saxaafadeed maanta ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan go'aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland ugu horreyntii golaha ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddiyada doorashooyinka ee labadaasi maamul iyo shirka ay ku baaqeen in mar kale laysugu yimaado magaalada muqdisho islamarkaasina xal laga gaaro doorashooyinka qaranka musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shaaciyey inay soo dhammaystireen turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka ayna diyaar u yihiin soo bandhigista liiska haddii la helo goob iyo qaab loo hubiyo xubnaha guddigaas ee walaaca laga muujiyey sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xalka gaarista muranka ka taagan doorashooyinka dalka ee 2020-ka ugu dambeyntii golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale ugu digay in dowladda federaalka inay qabato doorasho hal dhinac ahi oo sababi karta xasilooni darro dalka ka dhacdo si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda federaalka soomaaliya ugu baaqay inay 30-ka bishaani ay ku raacdo puntland iyo jubbaland isla markaasina shir muhiim ah laysugu yimaado hase ahaatee mar kalena ka digay in ay doorasho boob ahi qabato dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale xog xasaasiya dowladda federaalka soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamtay guddiyada doorashada ee ay magacaabeen puntland iyo jubbaland dowladda federaalka soomaaliya ayaa war ka soo saartay magacaabista guddiyada doorashooyinka ee ay sameeyeen madaxda maamulada jubbaland iyo puntland kadib waanwaan ay beesha caalamka ka dhex samaysay dhinacyada isku haya doorashada war saxaafadeed goor dhaweyd ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta soomaaliya oo ku saxiixan yahay wasiir mukhtaar afrax ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha arrimaha gudaha aysan mid gaarin magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed sidoo kale waxaa war saxaafeed lagu sheegay inuusan sax ahayn hannaanka ay maamulada puntland iyo jubbaland ku magacaabeen guddiyada doorashooyinka heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada muqdisho 17-dii Sebtembar 2020-kii oo ay meel mariyeen golaha shacabka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee sida wadajirka ahi loo saxiixay 1-dii Oktoobar 2020-kii waxay qeexayaan hannaanka lagu magacaabay guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland ay yihiin kuwa baalmarsan hannaanka sharciga ahi ee loo maro magacaabista gudaha arrintan ayaa imaanaysa xilli ay madaxda maamulada puntland iyo jubbaland ay bogagooda ku shaaciyeen magacaabista xubnaha guddiyada doorashooyinka xilli ay xiisadda hannaanka doorashooyinka ay ka taagan tahay dalka labada maamul goboleed ayaa sidoo kale ku baaqay wadahadal ka hor inta aysan dhammaan bishan kamana hadal arrintaasi dowladda federaalka marka laga reebo inay ku gacan seertay guddiyadii ay magacaabeen labadani madaxweyne si kastaba arrinta ayaa mar kale walaac laga muujiyey inay sii fogeyso labada maamul goboleed ee ku soo dabcay waanwaanta beesha caalamka oo iyagu ka dambeeyey magacaabista cagojiidka ahi ee ay sameeyeen labadani maamul dhinaca kale xog xasaasiya wasiiro ka socda dowladda federaalka soomaaliya oo gaaray gobolka gedo wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada doolow ee ka tirsan gobolka gedo wafdigaani oo ka kooban wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada doolow ee gobolkaasi wasiirada doolow gaaray ayaa waxaa ka mid ahay wasiirka cadaaladda wasiirka gaashaandhigga wasiirka warfaafinta iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka soomaaliya sidoo kale wasiirada iyo saraakiisha la socday ayaa kulan la qaatay maamulka degmada doolow iyo waxgaradka deegaanka kaas oo ahaa mid is-xogwaraysi ahi intaasi kadib wafdiga ay dirtay dowladda soomaaliya ayaa usii socdaalaya dhinacii degmada beled xaawo oo uu dhowaan ka dhacay dagaal culus oo khasaare geystay xubnahan ayaa marka ay tagaan degmada beled xaawo qiimeyn dhab ahay ku samayn doona saamaynta ka dhalatay dagaalkii cuslaa ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa wasiir janan ku dhex maray magaalada iyo xaaladda guud sida ay haatan tahay xaaladda beled xaawo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee heedmid degan waxaana magaalada oo dhan iyo duleedkeeda ku sugan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya kuwaasi oo waardiyo culus ka haayo si kastaba ha ahaatee wasiiradani ayaa soo indha-indhaynaya halkii lagu dagaalamay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xildhibaan mahad salaad oo dhagta dhiigga u daray madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo far waaweyn ayaa wax loogu dhigay waa haddii uu fahmaye xildhibaanka oo dalab xasaasi ah u diray madaxweyne farmaajo
sidoo kale in muddo ah guddigii laga sugayay Puntland iyo Jubaland oo ugu dambeyntii xal saqdi dhaxay soo magacaabeen xilibaan mahadsanad oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo si weyn u naqdiyay madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ayaa ka hadlay go'aankii wadajirka ahaa ee ka soo baxay Jubaland iyo Puntland oo ku baaqay in mar kale la isugu yimaado shirweyne qaran xilibaan mahadsanad ayaa soo dhaweeyay qabashada go'aankaasi isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu aqbalo shirkani iyo muddada uu soconayo shirka kullay madaxweyne oo maragtii lagu fur oo taladii shalay ku seegtay walaalaha ayaa maanta toosiyay ee ku dhaqso aqbalaada talada lagu soo jeediyay dalka iyo dadkana waqti dambe ha kaluminin ayuu qoraalkiisa ku yiri xilibaan mahadsanad waxa uu qoraalkiisa ku yiri xilibaan mahadsanad taladu waa mar aad garan weydi iyo mar aad gaari weydo madaxweyne Farmaajo farwaaweyn ayaa xalay wax loogu dhigay magacaabista guddiyada doorashada iyo soo jeedinta shir la isugu yimaado 30 bishaani ee lagu sheegay warmurtiyeedkii Puntland iyo Jubaland waxay bannaanka keentay talaxumida iyo tabaryarida madaxweyne Farmaajo waliba si kaloo wax loogu sheego inta la garan waayay ayaa sidii xalay saqdii dhexe waraaqad wiifta ahi loogu dul yeeriyey iyadoo waliba farwaaweyn ku qoran sida muuqata madaxweyne Farmaajo uma harin fursad aan ahayn in uu kala doorto maalinta shirka la qabanayo iyo muddada uu soconayo Soomaalida waxay ku maamahdaa walaalka mara kufur magtana ka bixi kullay madaxweyne maragtii lagu fur oo taladii shalay ku seegtay walaalaha ayaa maanta toosiyay ee ku dhaqso aqbalaada talada lagu soo jeediyay dalka iyo dadka waqti dambe ha kaluminin ayuu xilibaan mahadsanad ku yiri madaxweyne Farmaajo si kastaba ha ahaatee iminka talada madaxweyne Farmaajo ayay saaran tahay maadaama canaantii beesha caalamka qaarkood ay ka soo baxeen maamul goboleedyada islamarkaasina madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn ku xiray beesha caalamka in labada guddi ay soo magacaabaan kadibna uu ogolaado wax kasta hadda waa la soo magacaabay labadii guddi ee Puntland iyo Jubaland islamarkaasina madaxweyne Farmaajo ayaa loogu fadhiyaa inuu shirkaasi qabto islamarkaasina doorasho la wada ogol yahay ee ka dhacda dalka Soomaaliya dhinaca kale maamulka Jubaland iyo Puntland oo ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaran maamulka Jubaland iyo Puntland ayaa ugu dambeyntii soo magacaabay guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ku matalaya doorashooyinka ka dhacaya dalka kuwaasi oo muddaba laga sugayay magacaabista labadan guddi oo ka kooban min 8 xubnood ayaa ka mid ahay qodobadii la isku hayay ee doorashooyinka dalka 2020-ka iyada oo dadaal ay sameysay beesha caalamka gaar ahaan wakiilka gaarka ee qaramada midoobiye kadib la qanciyay labadii maamul inkastoo weli qodobo qaar ee doorashada la isu hayo sidoo kale waxaa la filayaa in magacaabista guddiyada Jubaland iyo Puntland kadib la isku imaan doono shirkii ugu dambeeyay ee xal loogu raadinayo khilaafka dalka arrintan ayaa ah mid sahlaysa isku soo dhawaanshaha Jubaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn isugu hayay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka liiska guddiyada Jubaland iyo Puntland ayaa kala uga horeyn Jubaland koow سياد محمد مرسل أحمد محمود عمر أحمد عبد النور زمزم فارح أبوكر محمد عثمان قاب إبراهيم آدم إبراهيم أحمد يوسف محمد أبوكر نور عبدي sidoo kale guddiga Puntland ayaa kala ah Cabdikariin Muuse Maxamuud Muuse Cabdulqaadir Ducaale Axmed Cabdi Maxamuud Ceynaasha Yuusuf Xuseen Caydiruus Axmed Faarax Cabdirasaaq Cabdalle Faarax Farxiye Xuseen Maxamuud Canab Xaaji Saleebaan Warsame guddiyadaasi ayaa u madali doona doorashooyinka qaranka Puntland iyo Jubaland dhinaca kale xog cusub oo laga helay baaritaankii lagu hayay dilkii guddoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ila xog ogaalahay oo ka tirsan booliska Soomaaliya islamarkaasina ku dhow xarunta dembi baarista CID-da ayaa warbaahinta u dusiyey in warar hordhac ahi laga helay baaritaankii dilkii guddoomiyaha degmada Hodan saraakiisha booliiska ee xiran iyo ciidanka booliiska ee falkaasi loo qabtay ayaa sheegay in gaariga ay ku qaldameen islamarkaasina ay raadinayeen gaari qaad wada saraakiisha iyo ciidanka xiran oo mid loo wareystay ayaa qirtay dilka iyo bixinta amarka balse waxay sheegeen laba qodob oo kala ah kow in ay qabeen amar ah in la soo qabto gaari qaad wada oo Muqdisho ku jira kaas oo baadigoob lagu hayay laba iyo markii la istaajiyay gaariga guddoomiyaha rasaas rideen ciidanka la socday inkastoo qodobkani dood adag weli ka taagan yahay islamarkaasina aan loo haynin wax caddayn ahi baaritaanka kiiska ayaa aad u adag waxaana ku soo jeeda indhaha dowladda oo dhan iyo xubno siyaasiyiin ahay oo ku beel ahay marxuumkii la dilay kuwaasi oo raba in xukunka si cadaalad u dhaco dilka guddoomiyaha degmada Hodan ayaa bar madow ku reebay gudaha hay-adda dowladda waxaana kordhay cabsida ay qabaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir baaritaankii kiiska ayaa weli socda waxaana la filayaa in dhowaan laga soo saaro warbixin rasmi ahay calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay maasanid